xogayaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee xisbiga mucaaradka ee wadani axmed shugri oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka aanay weli xukuumadda somaalilan uga hadlin xoolaha sacuudiga oo la fasaxay. xoghaye axmed shugri ayaa ku ammaanay ganacsatada xoolaha ee somaalilan inay dadaal ay bixiyeen loogu furay in xoolaha sacuudiga loo dhoofiyo, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. marka saadaasha xisbiga wadani wuu la socday runtii iyo dhibaatada dadka haysataba. marka waxaa markii hore loo furay xoolaha wadee suuqan keliya aynu ku yar runtii ilaahay ha inagu anfaco, ha inoo khayre, ha inagu ku yar indhagoona ee sacuudi arabiya, ee marna inagu xidhaya ama khaliijkaba dha guud ahaan marna inagu xidhaya marna inoo furaya, ayaa wuxuu markii hore u furay muddo bil laga joogo iminka dalalka Jabuuti iyo Suudaan iyo Afrikada kale, Soomaaliya iyo Soomaalilan iyo geeska Afrika kale wuu ka reebay. marka laakiin nasiib wanaag nimanka la yidhaahdo adheelayaasha ee xoolaha dhoofiya oo aan aad iyo aad u ammaanayo oo aan iyagu dowladba sugin iyo xukuumadtoona dee ganacsigooda siday ugu dooni lahaayeen suuq had iyo goor u orda, ayaa waxa ay ku guulaysteen sida ayaan muuqata. hooyaha xanaanada xoolaha ee xisbiga wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa xukuumadda Soomaalilan ku dhaliilay inaanay weli ka hadal xoolaha ay sacuudigu fasaxeen, kuwaasoo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay door weyn ku lahayd in sacuudigu fasaxo xoolaha Soomaalida in loo dhoofiyo. waana kan isagoo mar kale arrintaasi ka hadlaya. xalayto waxaad arkayseen in wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ama Muqdisho uu ku dhawaaqayay in xoolaha loo furay Soomaaliya, isla markaa waxaa iyadana dee ku jirta Soomaalilan. Soomaalilan markaa waxaa la doonayaa xukuumaddu in ay horta waa bishaaro wanaagsan marka u horeysa oo dadweynaha aad iyo aad ugu wanaagsan, waayo qofkii abaaraysnaa guud ahaanba Soomaali meelay degaanba Soomaalilanna dee farxad u sii gaaro oo iyadu berbere iyo dekadeedii iyo istaraatiijiyadeedii haysata kana faa'iideysan doonta insha allah sidaan filayo. waxa markaa haddaba jirta qofkii abaaraysnaa haddii xoolihii laga iibsado oo u suuq loo helo waxa weeyaan mid aad iyo aad loogu farxo, maanta waa warkaa farxadda leh. laakiin waxaan yar xusi lahaa xukuumadda Soomaalilan oo aan iyadu weli ka hadal, arrintuna ay dhaweydo ay shalay bisha 15-keedii uun ku dhawaaqeen, maantana ay 16 tahay. xisbiga wadani maanta 16-ka bisha 3-aad uu ku dhawaaqayo. habka looga hawlgelayo haddaba waxaynu deeleenahay xukuumad oo xukuumaddeenna ayaa inoo qaabilsan, insha allahna way ka hawlgeli doontaa warka mucdiisa iyada ayna siin doonta. annagu waanu uun dee farxadda uun baanu la wadaagaynaa dadka, maadaama aniguna aan ahay xogeeye xanaanada xoolaha, dhakhtar xoolaadna aan ahay oo ay si gaara arrintaasi ii taabato had iyo goor, waanu la wadaagaynaa uuna warkaa farxadda leh uun baanu la wadaagaynaa. laakiin broseska iyo ma garanaysaa dee habka loo wadayo iyo waxaasi waxay u taalaa xukuumadaha, xukuumaddeennana insha allah ka hawlgeli doonta. wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigana waxaanu ku boorinaynaa inay hab wanaagsan u qabtaan oo dee meeshii ma garanaysaa siyaalaha ay xamari noo qasbayso iyo siyaalaha suuqa sacuudiga xorta u yahay iyo dee waxaasoo dhan ay ka hawlgasho wasaaraddu, ayaanu ku boorinaynaa ama xukuumadda maanta inoo jirta Soomaalilan. xisbiga wadanina wixii loo baahdo ee looga baahdo wuu ku taageerayaa insha allah xukuumadda iyo cadhiilayaasha iyo sida ay xoolahaasi u dhoofi lahaayeen, dadka abaaraysanna ay uga dhaqaale yar iyo wax uga soo geli lahaayeen. ilaahay abaartana ha inaga soo jabiyo, xoolaha suuqoodana ilaahay ha inoo barakeeyo. waana war farxad leh oo warkaasi waa war wanaagsan oo farxad leh. Soomaalilan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka jirtay abaar baahsan iyo qaar ka mid a dhulka kale ee Soomaalida ayaa waxaa xanibnaa in xoolaha loo dhoofiyo dalalka caalamka, gaar ahaana sacuudiga, waxaana tani ay noqonaysaa mid guul u ah dadka xoolo dhaqatada ee guud ahaan Soomaalida. maxamed faarax bile, telefishinka CBA, hargeysa.